Uh, waxay ugu yeedheen somaliland partnership act markaa actaasi so, waxaa runtii dabada ka riixaya oo wata and, uh, d o d department o defence mareykanka ee milatariga saad uu ognahay baarlamaanka mareykanka wuu soo dhaafay oo hadda muddoba way iskasoo gudbiyeen ooway soo baaskareeyeen somaliland partnershipt acta n danna uh, waxay usoo gudbiyeen aqalka sare ee uh, guurtida uh, oo anakooaan sanaterka uh, markaa sanaterkaba hadda muddu ya la yaalo stadhibay ku sameynayeen markaa sanater inta badan waa sameey guddi uh, ayay u saaraan intaanay uh, floorka lagu foodgareny la keenin si ay u uh, dhigdhigaanhaii uh, di dimogras wax uh, di uh, lagu darayo hadii wax laga reebayo iyo hadii uh, sideedaba lagu uh, ansixinayo uh, in ms um, la sameeyo uh, markaa ayaan dhaweytoy runtii saddex sanodar oo mareykanka ka mid ah oo midina uu yahay jamhuuriya oo la yiraahdo jami rech ook oo ah idaha sanodar ah iyo sanader chris hallon la yihaahdo oo maryland nsanoder ah iyo mike rowns oo isaguna ah jamhuuriya oo isaguna soudikooda ayaa n n u diray in statea departmentku ay soo sameeyaan study la yihahdo feasability study iyagoo la kaashanaya department of defence marka arrintaa waxaan u malaynayaa arintaas sidaasay ku soconaysaa iyaguna runtii nsiaan hore ku sheegay waxaa aada u wata arintan dowladda mareykanka ee militariga inta badana milatariga n waxay ay wadaan nruntii way way baaskareeyaan markaa taasoo somaliland runtii guul aada u weyn ah marka iyagu markay nruntii ayay arintan runtii dantooda ka eeganayaan oo magalaesa dal waliba dan gaara ayay leedahay markaa aadanka ay ka leedahay somalilan waxaa ka mida in somalilan a ku taallo gese africa home africa oo runtii muhiin u ah iyadoo u dhowna golof feidan oo halkaas magaranaysaa runtii ay doonayso ina ka ilaaliso in tiniska iyo eraanba ay kusoo dhawaato eryada waxaa kale oo ay runtii soo jiitay somaliland in magaranaysa ay dal demuqraatiga yahay oo runtii d madaxweyneyaasha si nabada ay xilka u kala wareegaan waaa kale oo ay meesha ku qeexeen inay somaliland tahay meel nabada oo marka geeska ay barbar dhigayaan meesha ugu nabdoon ay tahay A, marka runtii waxaan aada io aada loo rajeynayaa hadda in arintaas dhawaan sanadka soo socda bartamaheedaba de, de loo ga dhigo oo runtii aadi aad loo arinta maraykan loo ka dhigaan a, a baaskareeyaan oorel budjetkiina waa loo approve kareeya lo kare, e, loganunde la baaskareeyo garaasa madaxweynaha mareykankuna saxeixo ayuunbaa hadda harsan runtii mareykankuna markay baasha sameynaya waxay ay magaranasa aada u qafagureen in somaliland aay tahay dal madax banaanadeedii kala timi britishka june x eeen xtigii kabacdina may a ay dib magara la soo noqotay xuriyadeedii isku tegii ay isku darsadeen soomaaliya marka ay tahay da markii horeba maga madax banaanaasdalalka africa walaalodo la midoobay kabacdina ay kala soo laabteen marka runtii arit saskoran ul aa futurka somalilan runtii anugu markaan eegay a aadiaada ugu muhiim tahay la ilaaliyo oo d magaranaysa arintaa isha lagu hayo si aan magaranaysa arintaasi u hirgasho somalilan maxaa faa'iido ugu jira go-aankaas hadii la meel mariyo mudane gudoomie yaasirow waad kumaadsantaay jawaabta runtii dee somalilan runtii faa'iidooyin fara badan ayay n ayay ayay arintaasi u tahay in mareykanku magaranaysa kusoo agdhowaado somalilan runtii waxyaalaha faa'idada an hadda qeyxi karno waxaa ka mida in de siday usheegeen act ma somarilan partnership act ku sheegeen inay militariga aada iyo aada u caawinayaan xag dhaqaalo xag tareerin iyo xag tool technical tulba inay aada iyo aada u dhisi doonaan militariga somariland iyo booliiska xeebaha iyo adigu wixii la xidhiirsan emilitariga waxaa kale oo runtii ay meesha ku qaxeen in u uh, s aidk markii hore somalilan waxay sitadibaan wukuula dhaqmi jireen waxa la yidhaahdo bolicy la yidhaahdo one sz fit ll one size fit all markaa bolicygaasi inuu yahay bolicy aan hadda soconayn marka reality la eego oo somalilan aynahargeysa la mid ahayn muqdisho somalilan ataay meel adoo oo runtii maamulka jiro ooubaaa isideeda loola acaao waay korokuqaxeentaas ku jirta in itaa hargeysa ay magaa agga development aada uga caawin doonaan iyo de magaalooyinka kale ee somalilanba oo runtii taasina guulweyn ubaahna ay tahay in magaaladeena deanu ka digooo rutiide aduunyada magaalooyinka maa madaxda dee la jaan qaadi karta n waxaa kale oo ay runtii na na sameey n tani faa'iido weyn u tahay in magaranaysa maadaama uu de superbawarkii adduunku uu dee magaraneysa soo agdegayo somalilan in xagga security-ga ay adduunyadan n bisineskan la yihahdo malta business nan cambanisku ay ay mga kudhiiranayaan inay somalilan yimaadaan oo ay busines ka samaystaan taas oo aynu faaiidadeeda garan karno in magbaaxida ay leedahay iyo sida ay dhallinyaradeen hadda badaha ku dhamaada qaarkood iyo kuwamagaalooyinhaaweyn fadhiya balshaqadaaba inay shaqooyin badan ka heli doonaan oo halkaas noqon doontmgmeelshaqooyikfurfurmrttor-gbemasheegdamareykanku fiirsano khataartagaa hadda dee kubadda cagta adduunka hoos garaysay desoddon sandoo afartan sannadood kahor waxa may ahayn mareykanku markuu u yimi buu caawiyey dhisay oo iyaguna runtii dad maskaxleh oo ka faaiidaystay faa'iidadaa ayay noqdeen sacuudigaa kamida waxaa kamida dubay baa kamida iyoubay oo dhan singabore baa ka mida south kurea dee dala magaraasa runtii uh, fara badan taiwan uh, ayaa yeah, jira uh, markaa uh, anigu waxaan qabaa in somalilan haddii ay janiska si dee magaranaysa passitivea ay u aragto inay aada iyo aada uga faa'idaysan doonto oo runtii dalkeenu noqon doono dal magaranaysa loo soo shaqo tago n markaa uh, de runtii faa'iidooyinkaas bay waxaynaan haddabada soo qexi karin oo koleba jira markaa runtii faaiido weyn ba otayna arrintan aada iyo aada yaasiirow aynu ku ligeen shacab iyo dowladba ayn ka wada shaqayno si arintan looga ilaaliyo in magananasa fashil ku yimaado oo runtii de ay binisto oo runtii ay arrinta socon weydo arintaasna kulay m agga mareykanka runtii anigoo ah de m halka joogo daqanaan ulturg halkanbayahay mareykanka aan ogahay mar runtiinta badan waxa ay ku dhaqaaqaan in sidooda ay ofiyaan haddii aanay wax kale de ka helin m dalka ay la dhiilgaraynayaan markaaaaaamaaaugu dambeyntii maxay tahay fariintai u dambeysa aada mudane gudoomiye udirayso guud ahaanba shacabka somalilan yaasir dafriinta ugu dambeyson waxanwaxaan u kala dirayaa mid dadka shicibka ah ioiyo qaarna xukuumada hada talada wadanka haysa marka de shicibku runtii aada iyo aada bade runtii waa shicib sami samir badan kobi soddonkaa sanood bay samrayeen oo islahaayee maalin walba maalinta kuxigta ayaa ka wanaagsanaaneysa maalinta maanta marka samrayeen kubaana in maalin maalinta kamid ay maqaaamarkaasi maahirgeli doono markaa taan ku oranayaa waxawe nabaddaa aada ilaashateen ininka ilaashaday runtii dowladu guudkubay naga ilaalisa laakiin nabadda ddadkiina shicibkaanbaa ilaashada markaa nabadaasaa u ilaashada aada ogtihiin haddadee dalalka adduunka ugu baaruk weyn inay maaa qireen in meel nabadeed ay tahay oo ay doonayaan inay maqanas xihiir la sameeyaan na ta dambe aan kusoo gowaaminayaan waxa weye dowladda somaliland runtii dee dowladda markaa joogtaa xilbaa ka saaran in ummadda dee magarasa mistirkeeda iyo wax ay soo qabsatay ay ilaashato oo runtii si nabadan ay dowlada dambe ku xigtee markaa ku xigi doontana ay ugu gudbiso na markaa na hadda waynu arkaynay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland inuu tegay jabuuti oo inan ku bixiyay uu siiyay weliba uh, nin jenaralka ah uh, dowlada jarkanaha ee soomaaliya uh, halkaasuu so ku arkay uh, weliba madaxweynaha uh, soomaaliya oo uh, runtii magaasa de la oran karo maaasa arrimaa hadda ka hadlayna mareykanka waxweynbay u dhibi kartaa waayo de haday intiqaadaan yiaahdaan anaku walaalaanahoma kala maarnoras hablaha waanu is siinaa markaa runtii waxyaalaha qaarkood in aadi aada looga fekero weeye haddaynu naoyn somalilan kulay mar jabnay iyo ynaan mar labaadna jabin gineteen lixdankii in aynu magaranasa qaadnay dowladnimadeenii oo inagoo an ka fiirsan ugeynay muqdisho iyo tiinaga gaadhay iyo generationkii ku baabaayo o an waa kamid ahay de hadda qudbajooga enrtonk kasoo baxay buu ahaa colaaddii wadanka marka waxaan ka codsanayaa ina arintaa masirkeed somaliland dadkeedaa aada u ilaaliyaan oo ka fiirsadaan markay waxyaalahaasoo kale ay samaynayaan